gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane injineerisu ayaa ka qayb galay barnaamij lagu daahfurayay isbedelka dalada ururada bulshada rayidka ee Sonsa kaas oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo marti sharaf kale. gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka Ismaan Muxyidiin Macalim ayaa ka hadlay ahmiyadda barnaamijkani. runtii muddo ay soo shaqeynayso dalada dilaashan dooriga ee سوي نوع أساسا إحنا واحد كتاب واحد هاد إني غير كقاعدته صندوق الأقارب الوصول يعني شيء سياسي مركي وهريسي لومي ودك التوبو كاسو وضع اليومية كي مطلق عليه إنه معاويان وضع ACD كاتريس كلا سويدا هو أفريكان كاريبيان باسيفيك كاتريس abwaanad Maryan Jaceyl oo kamid ahayd bulshadii madasha ku sugneed ayaa ku dardaarantay in laga qayb qaato amniga dalka. danta ma qaban karaan waxa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed kaliya cid waliba oo Soomaaliyeed bay u taallaa qof waliba meeshiisa ka qabto waxa ugu daran waxaan ila qof walba Soomaaliya tale serjitiye police noqo dhinacaaga ka sameeyo noo socota nabadda haddaan qof walba dhinaciisa ka qaban oo dhahna yiriso gudoomiye waxa uu qaban karay waa inaga inaan qabanno qof walba shacabka hay'adaha aan dawladda ahayn maanta waxa noogu daran waa wiilasheena yaryarka oo nagula daray aan wada waardiyeyno al-shabaab. qaar ka mid ah mas'uuliyiintii goobta ku sugneed oo barnaamijkani ka hadashay waxay bogaadeen in la garab istaago hawlaha looga qayb qaadanayo dib u soo kabashada dalka, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka qabyaaladda. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineerisu waxa uu ku amaanay dalada ururada bulshada rayidka doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo horumarka dalka. runtii anaga maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad u soo dhaweynayna bulshada rayidka oo nadiif ah oo caafimaad qabta oo abaabulan waxaan dareemaynaa inay wax weyn ka tari karto horumarka caasimadda. sidaas daraadeed waa muhiim in bulshada rayidku ay noqoto mid isla xisaabtan dhexdeedana ka dhacdo la xisaabtanto hay-adaha iyo dowladda jiro iyadoo si wanaagsan oo sharaf ku jirto oo constructive ah loo wada xisaabtamayo isla markaana doodaha la qabanayo aysan kulligeed wada siyaasad noqonin bulshada horumarkeeda iyo caqabadaha dhahay si looga bixi lahaa waxay u baahan daraasado laga sameeyo. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.